السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما وحنا السلام يا أمضى الصومالية ردنا إلى شجعان بيمد الصومالي لامبا حلال وحلال إلى العيد وعيد الفطرة وعيد الكي صوم إلهي وحنا قبرنا إن أعمالنا صالحة إلهي لما تون نجوا ذاقبله آدي آد بعدك هو فرحسيه أمن جوا ونعكسيه هاي سادي عيد من كسر تكني مسجد تبليغها آدي آدي آد هكذا ملايين مسلمين أيا سويمي oo ku barakeysanay oo ku duceysanay oo ku fuday dhammaan xalay umada meel joogan bo xalayna ciid mubaarak ciid mubaarak aad iyo aad baan hambalyeynaa wa hambalyo wanaagsan oo hambalyeynaa dhammaan umada muslimka oo dhan meel joogan ba ciid mubaarak ilaahay naga aqbalo sanadka sanadkiisa barwaaqo iyo bashwas ilaahay ay nagu gaarsiiyo TV ka qaranka oo maalintii horeysay aan wax ka hambalyeeyo aad baan soo hambalyeynaa TV ka qaranka halkaa hay halka ka sii wada wasiirka cusub ee dardar buu keenay dadtaas oo galiyay in TV gu cid waliba ay u sinaato xisbiyadu ka hadlaan dawladdu ka hadasho meel walba laga wada hadlo aad baan wasiirka Cali madaxaan aan u hambalyeynaya hambalyo wanaagsan dhammaan tiimba shaqaalaha TV gana u hambalyeynaya ciid mubaarak baan lahay dhammaan tiimba wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.